طبعاً هذا الرسمي جاه يو فرنتا رسمي جاه وزارة دا ومدنيها عبد الرحيم وزير كأياده الدونة إن شاء الله تعالى وزير داوود يا مقعنا كله الدونة وعن ربعنا أن أم هذا عليو دمان ده كي قيمها بدنا سوء قاسمي مناسبة دان مملكة وزارة دو ريو هو بلد قرن كي وابري يو ده كفسو غيب قلي إن أي أم هذا عليان أقاسم وزير عبد الرحيم عيسى سيد الليباني خيارتك لأي شيء أنا أقاسمه وحن نقضي غيب كم إذا مقع عبد الرحيم مرك عبد الرحيم هدي أقاسم اللي يرى هذا معنى التايتل لقم وذي وانا ناستيس سيدا صلو قاتو عبد الرحيم سيدا صلو قاتو انت اسكسو كو رنتي وزير عبد الرحيم وعلاقة هاللي وعلاقة شركيي wixii uu mudnaa waa ka wey yihiin waxa halkan aan ku hayno iyo inta aan sheegnay waxa qalbiyadeena ku jira ee uu mudan yahay ee dalka Soomaaliyeed ka mudan yahay gaar ahaan wasaaraddan uu ka mudan yahay wax halkan lagu cabiri karo ama waqtiga yar ee la haysto lagu cabiri karo waa muxuu ahaa ka ballaaran yihiin waa ay ka wey yihiin saaxiibo badan ayaa ka sheekeeyay aniga shakhsiyan runtii cabdi raxiim saaxiibtinimadeennu walaalnimo isku beddeshay waa ka weyn tahay wax dhammaada waqtiga iyo duruufta aan isla soo marnay isaga iyo dadka kale halkan jooga iyo inta naga maqan iyo kuwa naga shahiiday wax sahal weyn loobi karo ma ah wax oo hadal uu sameeyana ma ah hadal la wada hadlay iyo wax la isisiiyo waxay sameeyaan ma ah duruufta laysla soo maray iyo nolosha aan ku soo wada shaqaynay iyo waqtiga macaan iyo midka qaraar ee aan soo wada marnay ayaa ka tarjumaya ama abuuray waxa aan isku nahay iyo wax naga dhexeey waxaase runtii qofkii garanaya ee xusuusan cabdiraxiim waxa uu wasaaraddan uga tegayo tusaale ugu filan xaruntan aan joogno maanta ee wasaaradda warfaafinta macaawa iyo qaybaheeda telefishinka iyo raadiyaha iyo wakaaladda iyo wargeyska iyo hay-adaha dowladeed ee wasaaradda warfaafinta hoostaga tiyaatarka qayb kasta markaad fiirisid 14 sano ka hor markii halkan aan isugu nimid wejigii ay lahaayeen iyo sidaa u yaalleen iyo maanta sidaa u yaallaan ama caawa sidaa u yaallaan taas ayaa ugu filan cabdiraxiim qalbi qaboojis iyo ammaan iyo runtii nolol uu ku raaxaysto taariikh uu ku raaxaysto oo uu ka tegay inay tahay oo gadaalkiisa taala si gaar ah waxaan aaminsanahay cabdiraxiim waa ka duwanaa ama ma ahayn yacnii agaasime shaqo caadiya usoo shaqo taga ma ahayn waalid ayuu ahaa nabadoon ayuu ahaa sheekh ayuu ahaa saaxiib ayuu ahaa waalidnimo sida hadday uu cabdifataax jeyta ka hadlay waalidnimo ayuu wax badan ku gaaray oo wanaaga oo wasaaraddan uu ka hirgeliyey oday buu noo ahaa yacnii isbedbedelkii nolosheen meeshaan aan ku soo marnay marna uu madaxno ahaa marna aan madax u ahayn dad madaxnimo ku wada jooga maynaan ahayn dad saaxiibnimo ku wada jooga ismatala tashada duruufta shaqaalaha iyo dadka ay la shaqeeyaan u damqada oo ka wada shaqeeya dhaqaajinta hay-addan weyn ee dowladeed in la dhaqaajiyo ee la hirgeliyo ee la socodsiiyo hay-adaheeda iyo maaragtay in ay noqoto hay-ad macno leh oo saameyn leh wax aad iyo aad u qiimo weyn ayay muxuu ahaa ahaayeen runtii wasaaraddan cabdiraxiim waa tebi doontaa sidaasaan aaminsanahay inay tebi doonto oo ay dareemi doonto ayaan aaminsanahay sababtuna waxa waaye booska uuga jiray iyo odaynimadiisa iyo waalidnimada iyo qiyamka uu meesha ku dhex lahaa innagoo dhan haddaan isku tagno ma buuxin karno booskii uu maaragtay muxuu ahaa naga banneeyey waxaanse ku faraxsannahay in taladiisii iyo odaynimadiisii uu weli inala dhex joogo wasaaraddan waxay kaloo ku fiican tahay lagama tago qofka mar waa la soo galaahay lagama baxo odayaal badan oo soo wareegay oo wasaaraddan lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii kasoo shaqeeyey halkaanay ku dhammaysteen khaatumadoodii iyadoo laysla joogo 14-15 wasiir oo wasaaraddan lagu soo maray mid aan hadda wasaaradda maanta xiriir la lahayn ma jiro mid aan wasaaradda ku xirnayn oo aan saaxiib la ahayn
oo aan saameyntiisii joogin wasaaradda ma jiro. dadka kaleeto meelaha kaleeto naga aaday ama shaqooyinka kaleeto naga aaday meel kasto ay aadaan sidaas bay tahay wasaarad isku xiran oo taariikhdeeda iyo nolosheeda ay isku xiran tahay. hadday fanaaniin yihiin iyo hadday saxafiyiin yihiin iyo hadday dad maamul muxuu ahaa ka soo shaqeeyay intaba ay yihiin. saaxiibkay wasiir cabdiraxiim isagaa ka sheekeeyey meeshaan noloshii lagu soo maray iyo wixii laga soo qabtay iyo nafurnimadii ay soo sameeyeen dadkii shuhadada ahaa, kuwa dhaawaca ah ee hadda idin dhex fadhiya ama adduunyada meelo kaleeto jooga, iyo kuwa halkan jooga. aniga markasta waxaan aaminsanahay sawir kasta oo laga haysto wax ka hooseeya oo ka qoto dheer ayaa wasaaraddani ay soo martay oo ka jiray oo ahaa xaqiiqo dhab ah ilaa maantana sidiibay u socotaa. maanta sidiibay u socotaa halgankii 2009kii ay saxafiyiinta halkan ka shaqaynayay iyo howlwadeennada halkan ka shaqaynayay ay ku jireen oo dad badan ay nooga dhinteen oo kuwaas maaragtay geeriyooday baabuur lagu qarxiyey, baabuur shaqaalahan khawaarijta xanuunka ay dareemayeen baabuur ay ku qarxiyeen intay u soo qasdeen muxuu ahaa 2 wariye ama 2 shaqsi oo naga tirsan inay baabuur ku qarxiyaan gabdho iyo wiilalba heerkaas gaartay, cadowtoodooda ay gaartay ilaa maanta waa socotaa. hadda inay kuwo dhaawacya oo budbud kusoo dhaawacmay iyo kuwo maxaas kusoo dhaawacmay inoo joogaan oo inoo jiifaan waa ogtihiin. dad isjecel oo maaragtay kuwii nebigu sheegay sal alay wasalam muslimkii nebi maxamed tilmaamay oo halka jir isku ahaa diinteennu ay sheegtay ah ayaa maaragtay meeshaan wada jooga. dareenkaas abuuristiisa iyo ku shaqayntiisa iyo ku dhiirigelintiisa tirdhexaad ayuu u ahaa. waa midda aan u leeyahay waa adag tahay booskiisii in la buuxiyo. caqabadaha iyo maalmaha adag ee wasaaraddan soo mara oday wuxuu ahaa ka taliya oo dadka maamulka ama wasiiradeen ama agaasimayaalha ahaadeene yidhaahdo waxaani munaasib maaha. oday qofka wanaagsan ee shaqaalaha ah dhiirigeliya oo garab taagan oo u hiiliya oo u dagaalama kan dulmilowga ah ee shaqada ku ciyaaraya lixisaabtankiisana ku adag ayuu ahaa. waxaan aaminsanahay qaranka soomaaliyeed abaal weyn inuu ku leeyahay, wax weyn inuu u soo qabtay. ka hor intaas ka horna 28 sano ayay ku dhowdahay intaan cabdiraxiim isnaqaan bilowgii markii la sameeyey midooda maxkamadaha ayay noo bilaabatay inaan shaqo wadaag noqono qiyaastii 2006-2005 sida aan malaynayo. intii ka dambaysay oo dhanna waddanka ayuu ka shaqaynayay intii ka horreysay. duruufo adag oo wasaaraddan ka ballaaran ayuu dalkan uga soo shaqeeyey oo siyaabo kala duwan loogu soo difaacay oo dowladnimada loogu soo adeegay oo mar kasta qiyamka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhanka wanaagsan ugu dagaalamay, waxa xunna uu la dagaalamay. maantana waxaan ku faraxsanahay meel kale oo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka kabaayo oo dad Soomaaliyeed ugu adeegaya inuu tagay. waxaan aad iyo aad u aaminsanahay madaxweyne Guudlaawe inuu asiibay markii uu doortay Cabdiraxiim oo aan hubo inuusan noqon doonin keliya wasiir maaliyadeed marka uu Hirshabeel la joogo, ee uu noqon doono oday ka caawiya caqabado badan oo Hirshabeel leh ama hadda haysto ama ay la kulmi doonto inuu gacan ka siin doono. marka waxaan runtii ku iloobaynaa muxuu ahaa wixii uu inoo hayay Cabdiraxiim iyo waqtigii annaga uu muxuu ahaa halkan wasaaraddan uu gelinayay inuu state Soomaaliyeed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u baahan odaynimadiisa uu kala shaqayn doono oo uu shaqadeeda ka qaban doono. haddii ay tahay middii ummad isku haynta iyo odayeynta iyo isku soo jiidista oo Hirshabeel ay maanta baahi weyn u qabto, haddii ay tahay dagaalkii khawaarijta ee lagu yaqaanay iyo meeshii uu ka taagnaa oo ay Hirshabeel la baahi weyn u qabto. marka waxaan cabdiraxiim ilaahay intiis asagana ku dhiirigelinaynaa waa u ducaynaynaa sida uu noo cafiyo ku cafimay ilaahi subxaanahu watacaala inaa isugaa na cafiyo cafi alleh musaamax dhammaanteena cafimo isagana cafisaan maarata muxuu ahaa weydiisanaynaa waxaan hubaa kala qabasho kasta wasaaraddan madaxdaha ay leedahay kala qabasho kasta oo ka jirta wasaaraddan waxay la mid tahay midda hooyadii ilmaheeda ama aabayadiisa ka dhex jirta taas waxaa la dhahaa cuqbada aan dhaafinta jeelku ku jirta. marka banaan kaas la tago dad isku damqada oo is-xog ilaaliya oo dhibkooda iska naxa
oo isku gurmada oo dadka iska dhaweysa waxa dhex maraa xuquuqdood maa xuquuqdood dabiiciya marka runtii wasaaradda dadka jooga oo dhan waa dad sidaasa oo gandeerkaas wasaaraddu ugu yahay kulligii hooyada iyo aabbaha ee caruurta dugsiga dibsada iyo kuwa iskuulka dibsada iyo kuwa maaragtay sariirta ku xuntaado marku xanaanto ama hooyada xanaanato dareen qaadaan dareen la mid ahayay tahay marka runtii aad iyo aad baan soo ahaa ugu mahadcelinaynaa waysna cabdiraxiin waxaan kula dardaarmayaa saaxiibkay maanta intuu isaga qaban karay ka badan inuu qaban karo.